kulanti wacan daawadayaal. Xafladda furitaankeedu waxa uu ahaa mid aad loo soo agaasimay. Kasoo qaybgalayaashuna waxay ahaayeen madax Soomaaliya oo ka kala timid Geeska Afrika. Waxay soo martay marxalada kala duwan, balse halkan waxaa jirta xidig qura. Taasi waa dekedda garacad oo dhowaan xadhigga laga jaray. Haddaba daawadayaal, bandhigga Shakaal ayaanu toddobaadkan ku soo qaadan doonaa marxaladihii ay soo martay. Shakaal ayaa booqday intay dekaddaasi u dhismuhu ka socday, sidoo kale markii xadhigga laga jaray. Haddaba daawasho wacan. Bal marka hore aynu eegno dib u mulucsanno taariikhdii la dhagax dhigay dekaddan imika xadhigga laga jaray. Waxay ahayd 2019 markii si rasmiya loo dhagax dhigay ee loo bilaabay qorshaha dhismaheeda, taasoo soo martay marxalada kala duwan oo dadka qaarkii mararka hore ay ku adkaydeen inay rumaystaan, balse markii dambe dadka qaarkood riyadiiba u dhabowday. Mar ayay ahayd riyo iyo hayaan dad badina aysan saadaalinayn inuu gaarayo halka uu maanta joogo. Bartamihii sanadkii 2018 ayay ahayd markii madaxweynihii Puntland ee xilligaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Islaam Bashiir Islaam Cabdulle oo dhaqanka ka tirsan ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha dekedda Garacad. Gudaha iyo dibadda ma jirin xan lagu qabay in himiladan la gaari doono, iyadoo laga eegayay dhinacyada baaxadda mashruuca iyo maalgelinta uu baahan yahay. Waa hadal uu 4 sano ka hor sheegay madaxweynihii xilligaasi ee Puntland Dr. Gaas inuu mariir dhali doono mashruucan. Iyo udubka ayaa ka gartaa inay hirgeli doonto Garacad koridoor. Waa mashruuc madaniya kii ugu weynaa ee laga hirgeliyay Soomaaliya 4 sano ku dhawaad, kaasoo maalgelintiisa ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, kuna kacday wejiga koowaad ee mashruuca lacag ka badan $120 milyan. Dhismaha wejiga koowaad ee mashruuca waxa weeye 2 jan B oo iminka dhammaaday, halka qorshuhu yahay in 2 kale lagu daro oo qayb ka mid ah hawshiisa dhismuhu ay socoto, sida uu sharaxay Siciid Cabduqaadir Jaamac, maareeyaha shirkadda wadaagsan ee dhisaysa dekedda. Dekeddan horta waa deked casri ah oo loo qaabeeyey ama markii horeba loo naqshadeeyey inay noqoto deked, dekedahan loo yaqaan container ports ama containerada ay kasoo degaan. Waxay ka kooban tahay 4 jambi oo ay maraakiibtu ku soo xirtaan, 4 jambi oo ay dekeddu lahayd. Hadda 2 kamidi waa dhammaatay dhismahoodi, waa la isticmaali karaa, maraakiibba ku soo xiran kadhaa, waana ku soo xirteen oo ilaa hadda markabkii 5aad oo ayada alaab wada ku soo xirtay. Labadan hadda jambi oo dhammaaday, shaqadooda waa lagu sii bilaabayaa shaqada, oo dekeddu tartiib iskaga sii furmaysaa. Waxaan rabnaa in la sii manaafacaadsado labadan jambi. Ismaaciil Cabduqaadir Cali waa mid ka mid ah injineerada Soomaalida ee ka tirsan shirkadda wadaagsan. Waxa uu sharaxayaa qaabka dekedda. Labada jambi hadda noo diyaarsan saa soo aragtayba waa diyaarsan yihiin in insha allahu lagu shaqaysto. Bay ay diyaar u yihiin jambi waa 150 mitir, jambiga labaadna waa 120 mitir. Labada jambi mid baa wuxuu leeyahay qayb rooro ah. Rooro waa meesha maraakiibtu intay gadaal ku furtaan xoolaha looga dareeriyo, hadday gaari wadaanna laga soo dareeriyo insha allah. Labada jambi ilaa maraakiib gaaraysa 10,000 ugu talagalnay inay kusoo xirtaan oo si isticmaalaan si caadi isticmaalaan. Markab 10,000 ah iyo wixii ka hooseeya isticmaali kara, doonyaha isticmaali kara, maraakiibtaas oo noocyada kala duwan ama kuwa general kaagada ha ahaadaan ama kuwa containerka wada ha ahaadaan, intaba waa ugu talagalnay. Markaana waa rajo kale oo iftiin leh oo ka timi Garacad. Waxaa soo dhammaaday qaybta koowaad ee jambiga dekedda, waxaana mar kale ay farxad u tahay shirkadda dhisaysa iyo injineerada gacanta ku haya. Waxaana markaan dekedda ku soo xidhay markab isla dekedda qalab u sida.
maalgashi ayuu mashruucu helay oo markaan u muuqday in kalsoonidu ay xoogaysatay, waxaana sidoo kale waddamada gobolku ay u arkayeen il dhaqaale oo xooggan. Walow laba jambi oo dekadda ahi hadda dhismaheedu uu socdo, haddana markaan waa mashruuc midho dhalay oo lagu guulaystay. Tanna waxay tijaabo u tahay in Soomaalidu ay samayn karto mashaariic waaweyn oo malaayiin doolar ay ku kacayso oo iyagu ay dhisan karayaan. Marka la eego dhaqaalaha ku baxay dekaddan, ayaa waxaa la sheegay inay wajiga koowaad ku baxday 120 milyan oo doolarka Mareykanka. Wajiga labaadna waxaa loo qorsheeyay sida la sheegay inay lacagtaasi cagacagayso ilaa iyo 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa marka la dhammaystiro wajiga labaad amba sida lagu sheegay jambiga labaad. Dekaddan ayaa ah haddaba dekadda labaad ee ka dhisan marka la eego deegaanka ismaamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya. Marka laga yimaado dekadda Boosaaso oo halkaasi kasii dhisnayd, waxay noqonaysaa dekaddii labaad ee halkaasi laga hirgeliyo. Haddaba dadka khubarada ayaa sheegaya dekaddani inay dadka deegaanka ka caawin doonto dhinaca shaqo abuurka, sidoo kale waxa ay dadka deegaanadaasi ku xeeran iyo weliba gobollada ka fogfog ayana ka caabin doontaa inay xoolaha ka dhoofsadaan waxna kala soo degaan. Maamulka dekadda ayaa sheegay in halkaasi iyo weliba madaxda dowlad deegaanka Soomaalida laga dhisi doono waddo isku xidha dekadda iyo weliba oo ka timaada dhanka iyo gobolka Soomaalida. Haddaba dekaddan ayaa waxay ku taalaa magaalo halka ku taala oo qadiima oo weliba la yidhaahdo Garacad, saa darteed ayaa loogu magacdaray dekadda Garacad. Wariye Ibraahim Jaamac ayaa isagu haddaba mar hore halkaasi booqday oo magaalada taariikhdeeda xoogaa yar kasoo dhanbashay. Daawasho wacan. Dawadayaal, waa deegaankee deegaan xeebeedka keliya ee Soomaaliya ku yaala ee sanadka oo dhan emeladiisa aad ku raaxaysan karto. Deegaan ay saaxiibo noqdeen xoolaha iyo kalluunka. Deegaanka aad si isku mid uga helayso hilibka iyo kalluunka oo isku meel lagu dubay. Aan kuu qariyo magaca deegaankaasi ee hoos u akhriso oo cidna haysaga sheegin. Magaalada Garacad waxa ay ku taalaa deegaanka Puntland Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo oo u ah magaalo madax, waxa ay u jirtaa 240 kiiloomitir. Garacad waxay ku taalaa cidhifka ugu shisheeya geeska Afrika, waxay ka tirsan tahay degmada Jiriiban ama ay hoos tagtaa oo u jirta masaafo dhan 63 kiiloomitir. Deegaanka Garacad waxa uu qani ku yahay dhaqashada xoolaha, gaar ahaan idaha geela. Sidoo kale kheyraadka badda waxa ay u tahay saldhigga ama suuqa ay kalluumaysatada caalamku ku kala iibsadaan kheyraadka badda. Sidoo kale Garacad waxay nasiib u yeelatay soo saarista milixda ama cusbada dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay. Magaca Garacad asal ahaan sida taariikhda lagu hayo waxa uu ka soo jeedaa wadaad caalim ah oo Soomaaliyeed oo deegaankaasi dugsi qur-aan ku haysan jiray oo magaciisa la oran jiray Garacadde, oo ilaa hadda qabrigiisu ku yaallo magaaladaasi. Marka laga soo tago deegaanka nolosha ugu wacan ee ay leedahay magaalada Garacad, halkan waxa uu Ilaahay u diyaariyey inay noqoto goob ku habboon in laga dhiso dekad caalami ah. Muddo ku dhow 100 sano, halkan waxaa ka soo baxayay iftiin sheegayay in maalin maalmaha ka mid ah laga hirgelin doono deegaankan dekad caalami ah oo ku soo biiri doonta degadaha lagu faano ee ku yaala Bariga Afrika. Kana balayno eegno haddaba marxaladihii uu soo maray dhismaha dekadan oo ahaa qaatay dhowr sannadood oo weli aan dhammaystirmin, laakiin wajigii koowaad la furay iyo weliba dadkii ka qayb qaatay oo sooyaalka dheer ee taariikhdeeda ka warbixinaya. Dekaddan ilaa waqti ayaa lagu taamahayay in Garacad dekad laga dhiso. Intaan ka warqabno ilaa 1938 hamigeeda jiray, waqtigii ku xigay oo xilligii 1968 sidoo kale waxaa la balaangareeyay in dekad laga dhiso.
xilligii uu madaxweyne ka ahaa dalka Cabdullaahi Yuusufiye ayadana tiim baa loo soo diray oo soo sahanshay assessment-ka sameeyay waqtigan dambe oo riyada soo socotay ay rumowday waxay bilaabatay 16 February 2016 ilaahayna wuxuu ku dhureeyay dad ganacsata ah oo reer Puntland ee isku tagay ayaa dhaqaale isku dardaray markaa ka bacdigiisna waxay balan gareeyeen inay sameeyaan survey inay sameeyaan meesha dadkad inay ka sameeysmi kadho waxa ay surveyga ka soo baxay dadkad caalamiga inay ka sameeysmi kadho sida markaa ku xigay waxa lala wadaagay dawladdi xilligaas jidhay oo Puntland ee madaxda ka ahaa Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas asaguna wuxuu ku dhiirriday inuu dhagaxdhigii koowaad uu sameeyo 31 July 2018 markaa bacdigeed waxaa la sameeyey maalgalin loo kala socday deegaamada dibadda dad u baxay dad dalka tagay waxaa jiray tiim anigu aan ku jiro oo hogaaminaya Islaam Bashiir inay tageen xamar loo tagay dawladdii markaa jidheen in laga dhaadhiciyo dekadaas siday muhiim u tahay ganacsatadii reer xamarna loo bandhigay 1 January 2019 ayay iyaduna xilligaasi ahaa markaa bacdigeed waxaa dawladda oo waxaa wareegay dawladda Puntland waxaa ku soo wareegay Dr. Siciid Dani asaguna wuxuu sameeyay dhagaxdhig labaad wuxuu dhacay 18 September 2019 markaa bacdigeed si toos ayaa shaqadaas u bilaabatay dhaqaalaha lagu fuliyay dhismaha dekada waxa uu ka yimid isxilqaan iyo weliba iskutashi ay dadka deegaanku ay sameeyeen maxay tahay sababta keentay aaminaada dadka iyagu maalgashaday mashruucaasi dadka u horeeyay oo maalgashaday waxay ahaayeen 20 qof bay ahaayeen go'aanka ay qaateen markaas waxay ahayd inay hubiyaan meesha tan inay dekad noqon karto iyo kale muddo dheer baa waxaa lagu taamayay meesha inay dekad noqon karto iyo kale ragaas waxay go'aansadeen inay kharashkooda ku bixiyaan oo daraasad laga sameeyo daraasadii markay u soo baxday inay tahay natiijo fiican oo noqon karto meesha tan dekad caalami ah noqon karto waxay u soo bandhigeen dadweynaha oo la firkooda sugayay xogta meesha ku saabsan oo ilaa iyo xilliyo hore laga oran jiray meesha dekad bay noqonaysaa dadka marka xogta loo soo bandhigay waxay aqbaleen marka inay maal gashadaan dadku way soo kala horeeyeen ilaa iyo maanta dad baa lacagtooda keensanayo oo mar walba qofka markuu arko wax meesha ka socda iyo sida waxay yihiin iyo xogta markuu helo run ahaantii waxaan isleeyahay waxaa arrintaas sabab u ah bulshada Soomaalida oo ah bulsho is-aaminta waana sababta keentay in xawaaladaha iyo mashaariic badan oo Afrika ka fulweyday ay Soomaaliya ka fusho horumarna fiican ay ka gaaraan waxaa kaloo aan ku sababayn karataa iyaduna annaga oo dadkaygii hawsha bilaabay anu markii ugu horreysay oo arrintu khatarta ahayd ama khamaarka ay u baahnayd hantideedu ku khamaarnay daraasadii samaynay kadibna bulshada usoo bandhignay wax diyaarsan oo ay u muuqato faa'iidadeedii inay dhaqso ay u muuqanayso markii u hirgeliso hadii la yiraahdo iyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii ay u ahayd wax weyn in bulshada Soomaaliye ay ku dhirato in ay si isku tashiya u sameeyaan mashaariicda waaweyn sida dekadaha oo weligood aysan arag dowlad maahane shacab samaynaya waxa dhacda mararka qaarkood dadka qaarkiisa xataa inuusan ka fakerin waxaan faa'iido shakhsiya ka hel laakiin ay tahay dhiirigelin xataa uu leeyahay mar hadiiba ay arrintaas dalkaaga ay ka fulayso dad adeeg kula midana ay ku dhiiradeen xoolahoodii ay ku khamaareen adna taada dhiibo runtii aad baan uga mahadcelinaynaa ummadda Soomaaliyeed oo nagu aamintay waxaan rajaynayaa hantidoodii nagu aamintay waxaan rajaynayaa anaguna inaanu xilkaas si fiican aanu gudanno muddooyin waxaa duulaanku ahaa deegaanka xeebta ku dhararan qaswadayaal la magacbaxay burcaad badeed oo iyagu tilmaan qaldan ka bixiyey marinbiyoodka badda Soomaaliya balse waqtigan shacabka magaalada Garacad oo iyagu sugaya farxadda furitaanka dekadda caalamiga ah ee magaalada Garacad waxa ay cod dheer ku leeyihiin dhagdheer dhimato dhulkii waa nabad.
horta waxyaalo badan oo maaragtay keenayay falalka burcad badeedka iyo dembiyada kale waxaa sabab u ahaa dhowr waxyaalood baa sabab u ahaa waxaa ka mid ahaa jiriifka waxaa ka mid ahaa shaqo la-aanta dhallinyarada waxaa ka mid ahaa maaragtay yacni dowlad la-aanta waddanka muddada dheer ka jirtay laakiin waxaad moodaa waxyaalo badan hadda in soomaaliya ay maaragtay kasoo bogsanayso waxaa jira inkastoo jiriifkii jiro ama maaragtay maraakiibtii sida sharci darrada waddanka uga kalluumaysan jiray ay weli jiraan haddana waxaad moodaa inay yaraatay oo maaragtay dadaalada ay dowladda puntland iyo dowlad goboleedada kale iyo dowladda federaalka ay bixiyeen ay waxyaalo badan ay xoogaa hoos u dhac samaysay waxaa kaloo jira in hadda annaga oo kale mashruucan shaqo abuur fara badan buu dhallinyarada u sameeyey boqolaal qof baa ka shaqeeya oo dhallinyaraa ama dhinaca amniga ha ahaato sugitaankiisa ama ha ahaato shaqooyinka caadiga oo gacanta laga qabto yacni shaqo abuur baa bilowday meesha ka bilowday dadka deegaanka maaragtay runtii ay mashruuca iyaguna aada u garab istaageen oo la shaqeeyeen marka waxyaalaha u ah asalka u ah falalka dembiyeedka sida burcad badeedka iyo waxyaalahaasoo dhan waxaa asal u ah shaqo la-aanta iyo dhaqaale xumada waddanka ka jirta marka mashaariic waaweyn oo noocan oo kale haddii la sameeyo waxaan aaminsannahay in ay laftigoodu yacni ay xal u yihiin meeshii shidadu ka timid markii hore ama root couska problemka meeshu ka yimid in yacni haddii la adress gareeyo oo dhallinyaradii shaqo abuur loo sameeyo oo la bahalkeeyo ay ammaanki uu soo noqonayo tahay rajada laga filayo in dekadani ay ku soo kordhin doonto guud ahaan ganacsiga bariga afrika dan waxay nasiib haddana u yeelatay iyadoo geydkii ah east africa inay u adeegto bulshada africa east africa ku nool oo ugu yaraan 150 million lagu qiyaaso markii la isku xisaabo ethoobiya oo aada saad ula socotiiba aan dekada lahayn kenya ay gaari kartaa south sudan bay gaari kartaa badeecadaas ilaa soomaaliya maadaama marketka intaas le-eg ay haysato oo ilaa 150 million oo populationa ay u adeegayso islamar ahaantaasna ay nasiib u heshay locationka ugu munaasabsanaa inay ku taalo marka laga fiirsho geographical meesha ay ku taalo waxaan odhan karaa waa dekadaha ugu munaasabsan oo maanta la odhan karo africa dekadaha ku yaalla weeye oo ay hab u noqon karto chaniskaas weyn oo ay leedahay oo ah consumptionkeeda meeshii ay gaarsiin lahayd oo ah populationka ku nool east africa iyo maanta iyo adduunka marketka ugu weyn oo suuqeynta uu ka jiro farashiyo oo ayana ah dekada ugu munaasabsan ugu dhow markii dhan kale laga fiirsho soomaaliya locationka ay ku taalo waa dekada ugu dhexdhexaadsan oo meel kasta oo jograafi ahaan markii la fiirsho soomaaliya ay dhexdhexaad u tahay badeecadeedu ay gaari karto horta mashruucana wuxuu yahay tijaabo mashruucana wuxuu yahay tijaabo haddii kan aan ku guulaysanno waxaan rajaynayaa in soomaalida iyo ganacsatada kale oo soomaaliyeed ay cashar ka baran doonaan casharkaasoo ah inaan ka qayb qaadanno horumarka dalka iyada oo dalka laga dhisay kaabayaasha dhaqaalaha oo mashaariic badan oo kaabayaasha dhaqaalaha maaragtay lagu horumarinayo ay waddanka laga fulin doono meelo badan oo soomaaliya ka mid ah marka mashruucan oo dadka soomaaliya isugu tageen oo dhaqaalahoodii geliyeen wuxuu u noqon doonaa cashar dhammaan ganacsatada soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed inay isku tashadaan oo hirgeliyaan mashaariic waaweyn oo sida mashruuca dhismaha dekeda garaacad ah haddii oo ah yacni ujeedkeedu yahay in degmada deegaan garaacad laga hirgeliyo deked weyn oo caalami ah oo casri ah taa marka haddii lagu guuleysto waxay noqonaysaa cashar wanaagsan oo dadka soomaaliyeed iyo ganacsatada soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay kaga qayb qaataan dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaan sidaan ugu dhiiraday maalgashiga gobolka mudug runtii gobolka mudug waxaan ugu dhiiraday waxa weeye gobolku meeshuu ku yaallo oo ah meel aada iyo aada u ah meel istraatiijik soomaalida oo dhanna iska gasho isna waxaa xafladii furitaanka dekadda ka qayb galay oo joogay waryaha shakaal
حجر أو سجنا وربحين جونيا نوغا سودياري مجالدة قرعد هات اللقاء فوري دكت وين او ايكو بحيس صدح بقول او مليون او دولار كامرايكن كا سيدا اي نورشيغن مسؤولين تدكتو وحا ايكو المسايه هافر دولدود اسو تاقا امارات كعربتا قناعسادة تكزعوتي جمهورية دا فدرالي اي صوماليا قناعساتي دولد با دانكا كلا وحا سعوديه هاي أذاها إلى لندن هذاك بعد أمن جيدة هذا نقول هاي سراكيش أو قصر رئيس سعيد مدى ذلك إثيوبيا يكو الصومالية هجاك دا وضيال تضباط كان فنلك شكال وحنك سوق هذا إني فرتانك يا مرحلة ده أي صومر تي دكدة دوان حرق لقى شري إجراءات أنت يردو بكل ما إنه دا وضيال سداسيو نبت كليو